بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. كسو دوادا موقال كان مهمتي سو تهي إن نسو فائدينو وهي نسكك فائدينو وحوي وحيالا قريقنا نو دحيالا وچكدا نو يالا وميل كستا نو قبان كيسان كواس وإن بدران ناكا كميدا aysan la socon waxtarkooda iyo faa'iidada ay leeyihiin. Si aan yacni faa'iidadaasi u isticmaalno, waa lagama maarmaan inaynu ogaano marka hore ilaa waxaa la yiraahdaa aqoon la-aantu iyo shaygu qofku inuusoo aqoon jahli uga sugan yahay, iyadu waa aaf waama mid ka mid a insaanka cadowgiis. Haddaynu anagu barannay shaydaan oo keliya ayaa cadow ku ah, waxaa jira waxyaalo kaloo cadow ku ah oo aadan garanayn. Jahliga laftirkiisa cadow buu insaanka ku yahay. Saas daraaddeed baa maamaayaha baxa waxaa ka mid ah bini-aadamka cadow buu yahay, wuxuusa aqoon leanna hadduu yaqaano hadduu ixtiraami lahaa qadarkuu leeyahay inuu siin lahaa. Taas anagu ka duulayna ka ambaqaadayna ayaan rabaa halka kan walaalaha nagala socda dariska aynu ka nahay kuwa cusubna inay daris nagala noqdaan waa filaynaa insha allahu si mustaqbalka iyo waqtiyada soo socda ay uga faa'iidaystaan barnaamijtan soo bandhigi doono ee faa'iidada u leh nafteena, dariskeena, haddii aan la guurayo qoyska dhexdiisa, qoyska guud ahaan, nolosha bini-aadamka, bay-adda, wuxuu dhan muuqaalka kan. Arrinta ugu horan waxa weeye lacala laga yaabaa inaynu cinwaan u bixino, maxaan dhahnaa ciwaankaas, aynu ka bilowna labada isqababa. Ciwaankaas waxaan u bixinaynaa gabar yahay ama haweenay yahay, ninkaada ka dhig inuu markasta ku dalbo, ku raadiyo. Ku raadiyo macnaheedu waxa u jeednaa meel gooniya dad ku fasiratay adigu mid ka ballaaran oo ah inuu ku tixgeliyo qof isku dadaalaya inaad tahay, uu ku ogaado, isku kalsoon. Leanna kalsoonida haweenaydu way ballaaranaysaa hadday iyadu kalsooni isku qabto, nafteedana ay daryeelayso. Waxay u ballaaranaysaa, ay aadaysaa kalsoonida, gaaraysaa ninkeeda, caruurteeda, qoyskeeda, hooyadeed, aabaheed, iyo wax kastoo maaragta asxaaba oo la xiriira. Marka ninkaada waxaa ka dhigtaa mid ku dalbo mar walbana ku ixtiraama. Ixtiraamka waxaa laga yaabaa inaan dad badanaa ka mid u fahmaan hadal wanaagsan kula hadal, waxaas waa ka daalnay ixtiraam isaga waa baranay wax badan, waxaasoo dhan waad garanaysaa. Laakiin dhaqanka ka naftaada ka muuji, taa uma kugu ixtiraamaya. Ninkuna sidoo kale haweeneyda inay mar walba ku ixtiraamto, ku dalabto, ka dhig. Tilmaanta tan iyo sifadan caafimaad bulsho, nafeed, qurxeed, dhowrsanaan, soo jiidasho ah qof ay gooni u tahay ma jirto. Dhallinyarada, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, da-da waaweyn, rag iyo dumar, qof walbay anfacaysaa wey macnaheedu. Si gooniya qof iyo jinsi ay u khusaysa ma jirto, qof walba ay anfacaysaa. Maxay tahay marka? Waa alaabtan idii muuqata. Kan aad arkaysaan waa moos ama moos, waa qudaarta ugu muhiimsan, qudaarta insaanku isticmaalo. Haweeneydu markay gabadheeda adeeg u dirayso, dardaaramadeeda waxaa ka mid ah moosna ha soo iloobin hooyo ee qadada lagu cuno, xeer may soo gadanayaan. Marka kaasi waad aragtaan, waa taqaanaan, laydiin fasiri mayo. Kan labaadi waa kaas asagana waa garateen, musqushu idiin dhoobin yahay iyo guriga Colgate waxaa lagu nadiifiyaa ilkaha. Kaana magacii fasaliin baa la yiraahdaa, waa taqaanaan, laydin kaga sheekayn mayo, waa idin yaalla. Waxaan dhaho wax fudud wey, qof qaniya iyo qof faqiir iyo mid dhexdhexaada dhoon ka faa'iidaysana lacagtooda ma badna. Saddexdaas maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca sonkor. Sonkortuna guryaha kama marna, wax kastaa lagu macaanaystaa waa shaahi. Afartan shay baad isku daraysaa. Sida iskugu daraysaa mooska kan waxaa ku samaynaysaa, waad fiiqaysaa horta asagu iyo yacni cunitaanka u diyaaraa diyaarinaysa.
kadib waa jarjaraysaa saxan, xeero, miis, meesha rabta ku jarjaro, asaga dhan waad jiiraysaa oo soo jiiraysaa, macnaha waa jarjaraysaa. Kadib waxaa ku daraysaa colgate-kan isagu mooska kuu jarjaran oo kuugu jira weelkaad ku jarjaratay ayaa in yar sidaa ugu tuujinaysaa oo colgate-a. Kadibna in yar ayaa soo qaadaysaa oo kan ah qaadadan aad ku qaadaysaa wax yar oo fiida horaha aan badnayn, xirma yar waa ku daraysaa. Sonkorta waa hal qaado, qaadada mugge ayaad ku daraysaa. Markaa isku dartid oo isku qooshaysaa, isku qooshaysaa, isdhex marinaysaa, isku dhex daraysaa. Markaa sidaa iskugu dhex dartid maxaa ku samaynaysaa? Ilaa waan garanay afartan shay, afartan shay waa garanay, waa fasaliin, sokorti, kan iyo moos oo golgeeda. Maxaa ku samaynaysaa? Waxaad ku samaynaysaa markaasi waa isku dhiiqmay, isku liimbaxay wixii oo dhan, waxaa marsanaysaa jirkaada meeshaad doonaysid, jirkaada marsanaysa, macnaha jirku qurxiya wey, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, iskaabulo iyo kuwo laqabo wuxuu dhan, qofku soo jiidashu leeyahay yeelanaya jirkiisa. Qof insaano maanta koonka ku nool oo jirkiisa aan daryeelin waa yarya, xataa midka aan daryeelin wuxuu rabaa inuu daryeelo. Gabadhu waxay ka fikiraysaa kareenka ugu dambeeyey, wiilku saliidii ugu dambeysa, markii de magaalooyinka adduunyada lasoo galay. Qof walba wuxuu rabaa jirkiisuna kan kale ama qofka kale ka quruxsanaado. Marka kiimaka laga yaaba inaan raadino. Gabadhu waxyaala isku cadaya ay doonto oo aafa ay ku keento, qaraan baryahan waxyaalaha waaba la diido, waaba la mamnuucayba dowliya, laana waxaa la ogaaday waxyaalaha isna yacni dhibaato mooyaane faa'iido lahayn. Kuwa intaad ka leexatid alaabta iska isticmaal, kharash badana maaha. Kuwaas waxaaba laga yaabaa halkan bar adeeganaysiin $100 hal mar laga qaato, kareemo yar yar oo laisku dardaro bacsaa loogu jijibiyey oo qaali ah, gaaraan adduunka maanta iska cereyrigaa, dad badan cereyri ku noqday, wiilkii lacagta yartaa kasoo saxaaday wada socoteen, ama gabadhii aada wada socoteen meelaha joogta xoogaa kuu soo ha ku lugeyn meelahaasi, kuwan yariiska ah shilimaadka ee fudfudud kasoo god isku dardarso, marso jirkaada meeshaa rabti marso. Faa'iidada iyo quruxdaad arki doontid waa mid aada ka mahad celin doontid, la yaabi doontid, hayaay maasha allah waxaan helay kosmaantigii iyo adeegii aan doonayay ayaa dhihi doonta. Meeshaa rabtaa marsanaysaa, meel lagu tilmaami ma jiro, meeshaa jirkaada rabti inuu quruxsanaado ayaad marsanaysaa, saasaad ugu dhabooqaysaa, aada u maraynaysaa oo kusoo masalaaxaysaa. Markaad meeshaa rabtid marsatid adaa jirkaada maamule, waxaad u kaadinaysaa oo marsanaanaya 10 ilaa 15 daqiiqo, yacni 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, muddadaas 10 daqiiqo, okay, 12, 13, 14, 15, 15, 16, 17, muddadaasuu kuu marsanaanaya. Muddadaasi kadib maxaa samaynaysaa? Waxaa soo qaadanaysaa biyo qabow, waana iskaga mayraysaa, biyo qabow waa inaad ku mayrtaa. Kadib isfiiri adigaba isbeddelkii hore, haddaad rabtid xataa si fiican isu ogaatid intaada marsan meeshaad marinaysid, ku qabo sawir, markaad marsita kadibna ku qabo isku fiiro, differenceka iyo farqiga u dhexeeya waad dareemaysaa. Waana ka mahad celin doontaa hadaad ku dadaashid, aad isticmaashid geedatan ee muhiimka ah, ee ku muhiimka ah, mooskaas ee qudaarta aasaasiga ah, ee kalsiyumka iyo wata macaaninta kala duwan, iyo kan aad aragteen ee aad ku rafaadiseen ilkihiina, sokortaas ee xadkeeda isticmaalka intaad dhaafisan sokor in kuwada dhacday, iyo dhiig fariisi, iyo haddii aan la guuraya dhidid keenu in ku noqdo faasariin. Faasariin maxaa ku ogtay kan? Kan maasha allah keligiis oo madax bannaan ayaa mucjisooyin jirka ka buuxiya oo qurux leh oo daawo leh. Dadka isticmaala oo kan aaminsan oo arrimaha ka mid ahay loo tilmaamaya ka faa'iidooyinkiisa, kuwaan oo iyaguna kas ku dhow ama kas daranba haddayse ku dhoweynba, haddii lagu daro ka war awood, awood lagu daray wey oo lagu xoojiyey insha allah, haddii rabbi ogolaado ku soo dhowaada in leeyahay aaladdaas oo qof walba heli karo fudud, oo meel loo doono fog aysan jirin,
meel kasta aad ka helaysa gurigaada. Fiqaalka muuqaalka markaa aad aragtid gurigaada hadaad ka fiirisid waa dhoobin yihiin. Isticmaal insha allahu tacaala, sidaas aan u tilmaanay inuu isticmaal faa'iida ka gaaraysan. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta dad ku sugan tihiinba. Caafimaad iyo daawo iyo khayr idilkiis ayaa idin rajaynayna. Muuqaalka kan qoyskaada la wadaag, familkaada la wadaag, la wadaag hadii la kuraya intaad jeceshahay, la wadaag intaad soo dhoweynaysid, la wadaag intaad la jeceshahay waxyaalahaad, la wadaag iskaabuladii aad warkooda kusoo gaaray ku dhahayay waxyaalaha isticmaalo oo quruxsanayaana si gabdhahan usoo jiidano ama wiilashan usoo jiidano oo naga reebo kiimikadan isticmaalkeeda dhibka noo keentay iyo waxyaalaha la midkaa. La wadaag ajirkana xisaabso, daris nala noqo oo subscribe dheh, like taraa ka iloobi una sheer garee ummaddaas iyo kuwa kale waad ogtahayba. Mahadsanidiin baa idin leenahay, halkaasaan kusoo gaarnay dhammaadka muuqaalka kan. Inta muuqaalka soo socdaan ku wada kulmi doona kani halkaasi, haynoogu sii hakado kana faa'iidaysta.